dawadiyal waxaan ogeyn wixii ka dhacay awd waq hadaw dadku waxay aad isku weydiinayaan ilaahay hadda hawshan iyada ah bilow ila dhamaad hadaba dhowr qodob baan dul istaagi doonaa oo arrinta ku saabsan kow afar labaatan saac oo kasoo wareegtay dowladda hadda ee warqad dhinac ah ayay soo tuurtay warqaddaasi oo ay ku sheeganayso hubkan inuu yahay mid sharci darro ah iyadan ay leedahay hadda warqadda ku qoran tahay dib u fiir waa ka doontaa kow hubkan isaga ah waxay dowladdu sheegtay inay xoog inay kusoo furanayso ciidamo darab bay mataqaana iyay geysay meeshii waan ogeen daarab bay ku martay dowladdu hadalka wasiir shariif waa wasiir ka mid galmudug wuxuu sheegay hubkan isaga ah ee laga dejiyey amaba mataqaana lagu qabsaday maanta mataqaana shalay lagu qabsaday cawdwaq inuusan ka duwaneyn kii hunirgood iyo meelo ka badan la geeyey ee dowladdu ay geysay shacabkana ay u qaybisay dowladdu waa inay qaadataa mas-uuliyadda hubkan isaga intaasoo dhanka lasoo sheegay meesha ugu dambeysay waxay ku qoreen dowladdu waxay ka tacsiyeynaysaa dowladdu waxay ka tacsiyeynaysaa bal hubkan isaga ah ee nuucyasa kala duwan oo dul isaagi doonaa iyadana muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeed balse marka hore aan ku bilowno marka u horeyso hubkan iyo nuucyasa kala duwan intaan ka xaqiijinay ilaahay waxaa la sheegay 280 oo qorigan beekamka la yihahdo inay mataa meesha ay saraayeen 290 ku dhawaad oo mataqanay qorigan shiikaha la yihaahdo maaha sniperka ilaa iyo 180 iyagana mataqanay qorigan dhishiikaha ah 2300 oo maha AK-47 900 oo bistooladood iyo gaari dhan oo rasaasa marka hubkan isaga ah bal qaabkay dowladda u hadashay iyo mas-uuliyaddeeda ayaan dul tegi doonaa hubkan shalay casarkii uu mataqaanay gacanta u galay maaha dadka deegaanka kadib markii ay ka shakiyeen gaari marka balaan baa looga soo baxayay oo la yidhi qudaar weeye laga shakiyey oo ciidanka lasoo daba dhigay laga shakiyey weerarka markaa bilowday dad badan baa ku dhintay annaha loogu tacsiyeynay adan ugu tacsiyeynaynaa laakiin dowladda warqaddeeda waad aragtay meesha ugu dambeysay kaga tacsiyeynaysaa kama aysan hadlin mas-uuliyaddaas dowladda ilaahay haray warqad gaariga isaga ah sharci darana kusoo galay hubkaas siday gawaridaas kamayn hadin maanta gelinkii dambe soo tuureen warqad aan nafba aan lahayn taa marka warqadda iyada ah annagu waxaan leenahay dowladda iyada hubkaasi wadatay iyada keentay waxayna u waday inay al-shabaab inay siiso ama dadka isdagaalsanaa ee qabaailka inay u qaybiso dowladda maxaa u leenahay marka waxaan u leenahay markastoo xasan sheekh uu imaado gobollada dhexe dagaaladu way ka curtaa waayo hubka ayaa laiskugu dhiibaa gawaarida arkaysa hubka siday iyagaa loo qaybin rabay waa cadeymo waxaad ku garan kartaa waxay sheegeen dowladdu hubkan isaga inuu yahay hub mataqaa sharci darra kasoo galay etoobiya ayna wadeena gelbinayeen ciidan nisa adiba isqabadsii etoobiya la dirirsannah oo dagaal baa naga dhexeeyo hub sharci darra nooga soo galo waa sharci darro hubkaya sharci darro waxaa hogaaminaya wado nisa sharci darro nisa ay wado haddana aqliga sareemka laga dhaadhicitaayada suurtagal maaha waxaad ku garan kartaa marka hubka isaga dadka gacanta u galo dadka deegaanka dowladda markiiba ciidanka dalab ee meesha mataqaana iyaga geysay waa kuwa dadka deegaanka iyaga soo fadhiyo ilaa xalay xoogga ku gelinaya ku gelimaysaan oo shacabka in mar kale la baabi'iyo la doonayo kontumaya dhimato dhaawaca haddana dowladdu waxay sii rabtaa dhiig hore inay daadiso oo cawd waaq ay ku gasho ay doonaysaa oo dadka deegaanka ay ku layso waa gardarro kale mar kale okay dowladdu waxay ku dhaaranaysaa hubka isaga inay si xoog ay kusoo furan doonto waxaad ka garan kartaa ciidamada dalab iyo ciidamada faraha badan meesha la geeyey yaa ka dareemi kartaa haddaba hubkan isaga ah muxuu kaga duwan yahay hubkii laga dejiyey meesha la yidhaahdo dhuusamareeb oo xasan sheekh u waday
هوفك علير حسن شيخ أوجي محوك قد وين هوفك محوك قد وين هاي هوفك نكيها ما السرط قرعيل وكده جي تقصر على المقدس وايو دتك دجاج هالك دجاج نمان والهو بيجي وزير شريفة وحجري هوفك نسالي أو حكوا كده وين هاي نور شيخ أنا كم واحد نسالي وزير شريف أو كم ده وزير هذا ما عمرك تقلمذو يا كهمي هوفك استجع هذا قعدت شعبك الجلي نخدو يهوك شعبك الجلي قعدت نعوس ليدة نعوس ليدة هوفك والله خيبي يجونا ترى لسي ما أنت السامي قودي بيش مرة حال يجنا ويه لين نخدو حكي مدور بس وحكسي بدنا هوفك مع وزير لوقي بي ودود أي سي سي يا كبر فرسا كان خير اسمدو تولد وحيت الأرضياش دقك وحجرتك وحكى عصان إنه هو كان يسجع إيه نسق عن جريان هو كان إيه نسق عن جريان قاكل وسق عن جل مك هو كان يسجع هو كسق عن جري كرا هو كم عوسيه هرول لو قيبي إيه لو سمحين يعلر يوم ما تغناي بالوين يوم تبان يهوب كي كلا سجع ما تغناي لقد تجي جرعل markii gacanta dawladda lagu soo celiyo oo seen laga soo ururiyo kana waa la ururin asan waa la eegay kana waa la ururin laakiin suurtagal ma tan ay maaha hubkaasna anaga geenay oo xaalib ka nahay ee dadka lagu laayo hubkana ma rixaan oo gelino waa inay soo celiyaan dawladdu xog bay sheeganaysa ay leedahay awood oo qan weerareena waa in shacabka ay soo eeyaan hubka sababta keentay magaranaysa ma وكاء وطلانه لكن دولد وحيسن وجين تاتك ديجا قولا تاتح كارهان عوضوا يمي اللامد اوتك ستاوشا يغتان حرام بكت خروشك يكا قولت بدان يوكير اوه بكم مقولين واي سنوه اللي اوه بيشيغير اسي اسي وي مقولين واي دكري واي دي بس وي اوه دارين با خي عوضوا ايه اوه دكاتشان دون عطيمة تان دولد وحا ايه وضا ايه دين ويسو دولد وين قادم سوري جدا kontan qof ay shalay ku dhimatay ama ku dhaawacantay ee ma taqanay deegaankaas ka dhacay waa in masuuliyad qaado oo ay tiraahdo anaga hubkan keenay anaga iska leh dadkan anaga leenay waa waxa garan ka tawarqada tacsida ee meesha hoos ka qoreen ee ka dareen kartaa arrimahaas oo dhan markay waxay ma taqanay iimaaneysa kadib markii dawladdu ay u maareen weydo hubkan qaabkii la helay قوبك ما هو بشر إدراه دعانت الشعب كان الدولة دا جلسي واي إيه لك مسؤول هاي حدي إيد إلى نم ويدي وهو كان لهم لا كان عصاه يقوي هاي ويدود هاي سنة كان عصته إني ودين كان عصته إن أورنا ونسر أي ودي شر إدراه يقوي هاي مركو هم إنت على إيه ونقول كم مرة يجي ودين كلا مرة يشربوا لا يقول كون دار شيء ماشي بحي على مركو دول نمدا عن شجرة نقطة على حيتها هوبك استجع ما ترك الشعب عاد خود قال إن مصدد بالله يكود الحياة ما عندت أمن إياه وقعدت هذا قال وده كان دجان قال ولا لا حالته مكر لكن ما كان ما كان قعدت هو قال في حق واسع كبدري ما كان دولة دو أريت أن يضع أو ما أي سمسي وخلط شر خلط بها ما كان خلط بوي هاي تذكر خير عود واغنى inay xaq kulli sii doonaysa balse inagu waa la soconaa halkan baynu ka hadli doonaa caalamkan oo loo gudbin waana la arkaa waxa meesha ka dhacay ee dowladda mas'uulka tahay waxa la dul qaadan karana ma marka way soo taraysaa hubka isaga ilaahay hadda dowladda hadda ma taala sheegay dar ku sheegtay inay eedaleyda sheegtay eedakeeda wadeen sheegtay laakiin mas'uuliyadda inay qaado way diiday fartaag oo wasiirka amniga maanta waxa looga baahan yahay inuu u guntado oo arrintaneeda ka hadlo oo uu yiraahdo arrinta meesha ka dhacday dowladda ma taqaan miyaa keentay waana khalad wax walba soo celin leena mar taas oo banaan maanta waa ma sidii daawada muuqaalka wadaaga saaxiibadii